أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قعصوبتاي مع السنين كسو دوادا ورك دورنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنو قعصوبتاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود داور كي قدن بي ييوا دورنم الجمعاء خوضب حساسي أي نصو صعدو فضلاً نلاتشوك محوو سالكا كوهايا خلاف كسوكا لدح قلي عبد حانشي عبد الله يقدومي مرسل gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo wareysi siiyay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah gaar ahaan khilaafka uu sheegay inuu soo kala dhexgalay isaga iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursa Sheikh Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa shaaca ka qaaday in haatan aysan isku wanaagsanayn isaga iyo gudoomiyaha Mursal isla markaasina ay isku qabteen arin sharci gaf ah gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha golaha shacabka xiriir fiican hadda kama dhaxeeyo waxaana u sabab ahay qodob sharci gaf ah oo gudoomiyahaasi uu sameeyay anigu waayo sharci baan ku shaqeeyaa sharci gaf uu ku shaqeynayo deema jiro ayuu yiri Cabdi Xaashi Cabdullaahi sidoo kale waxa uu intaas ku sii daray in hal aqal uu san gaar u lahayn inuu sharci kaligiis ansixiyo dhinaca kale gudoomiyaha aqalka sare oo hadalkiisa sii wata ayaa si adag uga hadlay go'aankii golaha shacabka ee muddo kordhinta wuxuuna ku tilmaamay sharci darro gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in sharci kasta oo baarlamaanka sameeyo ay waajib tahay in la horkeeno labada aqal kadibna loo sii gudbiyo madaxweynaha qodobka 15aad ee dastuurka federaalka soomaaliya ku meel gaarka ahi ayaa sheegaya inuu baarlamaanka soomaaliya ka kooban yahay laba aqal oo kala ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waxaan idin sheegayaa in sharci kasta oo baarlamaanka sameeyo waa inay labada aqal ansixiyaan markii ay labada aqal ansixiyaan waa inuu madaxweynaha u tagaa oo saxiixo ayuu yiri mar kale ugu dambeyntii wuxuu shaaca ka qaaday in dastuurka uusan siinaynin baarlamaanka inuu kororsiimo sameysto ama u sameeyo madaxweyne sida uu hadalka u dhigay hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkani xildhibaanada golaha shacabka ay muddo kordhin laba sano ahay ku dhawaaqeen taasi oo lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ahi sida warbixinta ku qorneyd si kastaba ha ahaatee Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo gudoomiye Mursal ayaa iminka dabka kala qaadan dhinaca kale xukun dil ahi oo lagu riday nin hooyadiis ku dilay magaalada Baydhabo maxkamadda gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay xukun dil ahi ku riday Mukhtar Ibrahim Isaaq oo dhowaan hooyadiis oo 70 jir ay ku dilay magaalada Baydhabo Mukhtar ayaa dilay dhowaan hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Khayrto Sharif Xasan waxaana goobta maxkamadda ku sugnaa ehelada marxuumadda iyo eedaysanaha garsooraha maxkamadda gobolka Baay Axmed Sheikh Nuur Saki oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in Mukhtar Ibrahim Isaaq xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Baay ay ku soo eedaysay in uu dilay hooyadiis waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in baaris dheer iyo qiraal eedaysanaha oo maxkamadda horteeda ka cadeeyay in uu dilay hooyadiis lagu xukumay xukun dil toogasho ahi dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa aad uga naxay markii Mukhtar Ibrahim Isaaq uu si bareer ah u dilay hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Khayrto Sharif Xasan Allah u naxariisto qabrigeeda Allah u waasiciyo dhinaca kale Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlaya arrimo muhiim ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Maxmed ayaa ka wada hadlaya arrimo ay ka mid yihiin dib u habaynta hannaanka maamul maaliyadda ee dalka iyo sidii Turkiga u taageeri lahaa qorshahaasi wasiirka ayaa danjiraha ku soo dhaweeyay xarunta wasaaradda maaliyadda dalka Turkiga waxa uu yahay dal si weyn Soomaaliya u garab taagan sida arrimaha amniga iyo guud ahaan dib u dhiska dalka dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya waxaana ay ka taageertaa dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada dowladda si kastaba ha ahaatee warar ayaa sheegaya haddii beesha caalamka ee ka jarata lacagaha dowladda la siiyo in ay gacanta u horsato si weyn Turkiga Ruushka iyo Shiinaha isla markaasina qaraab ay raadiso filla Soomaaliya wararka ayaa sheegaya in wasiirro qaarkood la diray isla markaasina haddii dalalka beesha caalamka cunaqabateyn saaran ama midowga Yurub ee iminka taagan yihiin qadar Turkiga iyo Ruushka in ay booskaasi u buuxiyaan amaba mashaaraadka dowladda ay bixiyaan farmaajo ayaa ka cabsi qaba haddii beesha caalamka midowga Yurub iyo Mareykanka cunaqabateyn xoogan saaraan in uu mishaar u waayo ilaalada asiga ilaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media sir culus oo la helay Itoobiya oo ku cadaadisay farmaajo in uu sameysto muddo kororsi si Abiy Axmed looga qaado culayska beesha caalamka ay saartay
farmaajo oo laga aqli badiyay isla markaasina dalkiisa u horseeday dagaal sukeeye sida ay sheegeen ila diblomaasi oo ka tirsan urur goboleedka midowga Afrika ayaa sheegaya in uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu ku cadaadiyay in uu saaxiibkiis farmaajo sameeysto muddo kororsi 2 sano ah taladaasi xoogan ayuu siiyay ujeedka Itoobiya ayaa lagu sheegay in uu yahay dagaal sukeeye mar kale dib ugu qarxo Soomaaliya si iyaga looga qaado culayska ay saareen beesha caalamka gaar ahaan Mareykanka iyo midowga Yurub Abiy Ahmed ayaa aaminsan haddii dagaal sukeeye ka qarxo Soomaaliya inuu helayo fursad uu isaga qaado culaysyada ka haysta kadib xasuuqi uu ka geystay gobolka Tigray iyadoo lagu eedeeyay in ciidamadiisa ay halkaas ka geysteen xasuuq shacab dhac dil iyo kufsi loo geystay caruur iyo haween aad u fara badan haddaba haddii uu Soomaaliya ka bilowdo dagaal sukeeye waxa uu Abiy Ahmed ka rajo qabaa inuu qayb ka noqdo xalka Soomaaliya taasoo siinaysa fursad in laga qaado cadaadiska ay reer galbeedka ku hayaan dowladdiisa Abiy Ahmed ayaa doonaya inuu yiraahdo geeska Afrika ama Soomaaliya oo daris la ah ayaa waan ama ka odayay isla markaasina halka keenay sida daraadeedna ay beesha caalamku aqoonsato nin aad wanaagsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa raba in uu Soomaaliya geliyo dagaal sukeeye mar labaad isagoo markaan u adeegaya Itoobiya waa taariikh xumo uu Farmaajo ku reebay Soomaaliya in uu dalkiisa burburiyo si uu u badbaadiyo Itoobiya Fakir la'aanta iyo naxariis darrada madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Farmaajo ayaa laga yaabaa in dalka Soomaaliya uu dib ugu laabto 30 sano ka hor meeshii laga keenay iftiinka ka baxaya magaalada Muqdisho ganacsiga aad u balaalay ayaa uu dhaxda ka soo galay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo waxa uuna doonayaa 3 milyan ee degan Muqdisho in maalin cad ay ka barakacaan sida uu kursiga isugu dhajinayo fadlan kursiga ha isku dhajinina u nax ummadda waa bil Ramadaane ee iska casil kursiga haddii aad u naxaysid dalka iyo ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale maxay tahay sababta ra'iisul wasaare Roble uga baaqday kulankii golaha wasiirada ra'iisul wasaare ku xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudoomiyay shirka golaha wasiirada ee 7-aadlaha ahaa ee looga hadlayay arrimaha amniga caabuqa 19 gurmadka abaaraha isla markaasina lagu ansixiyay siyaasadda arrimaha cumrada iyo xeer nidaamiyayaasha maamulka shaqaalaha rayidka ahi shirkaani oo qaabka fogaan araga zoomka ahi lagu qabtay ayaa waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada qaar ee kulanka ka qayb galay ra'iisul wasaare Roble ayaa ka qayb gelin shirkaasi lamana sheegin howlaha shaqo ee uu kaga maqan yahay kulankaasi halkaasi ka dhacay si kastaba ha ahaatee Roble ayaa ku mashquulsan xaaladda Saadiq John iyo Axmed Qoorqoor maadaama ay isku heeb yihiin isla markaasina uu doonayo in magaalada Muqdisho ay dagaal ka dhicin hase ahaatee kulankaasi kama soo qayb gelin ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale Puntland oo soo saaraysa go'aan la xiriira doorashada Soomaaliya iyo arrintii muddo kordhinta isla markaasina macquul ay tahay in ay xiriirka u jarto fila Soomaaliya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa kulan ku yeeshay golaha wasiirada maamulkaasi iyadoo uu shir gudoominayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani shirka waxaa looga hadlay xaaladda dalka marayo iyadoo madaxweynaha uu kulamo la qaadan doono baarlamaanka ururada bulshada aqoonyahanada waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sheegay in kulamadaasi iyo la tashi kadib ay Puntland soo saari doonto mowqifkeeda ku aadan tallaabadii sharci darrada ahayd ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday oo muddo kordhin u siiyay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo madaxweynaha waqtigiisu ka dhacay oo doorasho inuu qabto ku fashilmay shirkii ugu dambeeyay ee arrimaha doorashooyinka fashiliyay oo haddana raba inuu xoog ku joogo kursiga isla markaasina marnaba Puntland ay aqbali doonin isku soo wada duubo Puntland ayaa ka soo saari doonto go'aan culus isla markaasina ay ku qanci doonin fila Soomaaliya Saciid Dani ayaa ka tagay Muqdisho kadib markii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo muddo kororsi xoog ahay ku sameeyay baarlamaanka calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid